أرجعك هذا يروح وياه أرجعك حريها ملتري حريها إلى ماذا قرن حريها إلى ماذا قرن هو حاستانج جمهورية دا شريتان كا جمهورية دا سومالنا وحوح لقح معضاء نورو كان عصفاهما إنه صلاة دين صوك حيستن إنه وراق صوك أفتن إنه ليه يحي هلا يسي حري ملتري حديا إنه حريها ملتري قصدن أنه وربحنه وضدك الشعب كاهي أمر باع مشرك أي دين ويان حريها ملتري تقرن نوتشري يا مشكو قرن كوحو كوتشي على المروان وعينك قرن وهل قرن كنتو سنيو ووح لك قبل يو حريها ملتري ما هو مسخرة أما ومشي الدجناية ومشي كلودي وأسد كي أين الهين قرر كان الهين موضع الهينوي باقي كواقع نطريا كان عصد هذا هم مش قرصا إن أي نيو والبو حرع يدان لسيو الرير كيس سواء بابولية سواء بابولية سرادين تا إن نيو والبو حرم اللي تريدونيو أي أنا باقي كواقع نطريا waxaan leeyahay wardaaya xariyaha militaryga wixii kale ee madaxweynaha weydiisanaysan maayarada weydiisanaysan weydiista xariyaha militaryga waa asad qaran dalkan dadkii xoreeye SNM way kan nabad galeen xariyahaas 25 sano oo xariyahaas jira SNM way kan nabad galeen magaalo kasta iyo deegaan kasta way kan nabad galeen xariyaha militaryga dayday kasto wadanka soo maray way kan nabad galeen maanta oo aynu halkii ugu dambeysay marayno ixtiraaf inuu ino harsan yahay deenana xeradii militaryga baabino oo la yiraahdo aniga halaysiyo madaxweynaha lagu qasbo oo saadin loo soo baxsto xildhibaanka loo soo baxsto way arrin aad iyo aad u fudud waxa la yeeshay ganacsatada iyo dadka ku dhiiran xeryaha militaryga waa joojiya xeryaha kale saxay ku yaalaan xer maanta waxa igu dambeysay ee sababta igu kaliftay in aan arrinkan ka hadlo waa xeradii maya xerada maya waa xerada ugu qaalisan Soomaaliland Soomaaliland xerada ugu qaalisan ee ka jirta ee ka dhisan waa maya haddii military base ku qorto google-ka imika oo aad weydiiso military base of Berbera maya baa soo buuxa maya waxa ku yaala dhowr iyo toban hub oo underground oo hub kale dhigta ku yaala waxa ku yaala 20 guri oo shuba oo fooqaqa oo ciid ku leeyahay asadka uga sameysan hadii la qiimeeyo malaayiin oo dollars ayu tagaya xira aan soo misa kareyna ma waxa xir qaran ku baahan yahay qaran uu sii jiraya waligiina uu jiraya inaynu xiriyaha militaryga nabad gelinno ayaan anagu baaq u diraya number 1 shacabka Soomaaliland baan u diraya ganacsatada ku dhiira baan u diraya number 2 waxaan leeyahay taariikhda meel wanaagsan baa madaxweynaha kaga jirta ninka ku soo weydiistay xeer military ee ku jira xeer military ama ciqaab uu keeno ama salaadiin madaxweyne ha ka aqbalin maqulay ha ka aqbalin waa jiritaankeenni waa waxa uu soo halgantay ha siinin waliba ninka xeer ku weydiista waa inuu dadka kaaga calaamsanaa waa nin baabiinaya qaran ninka xeer military ku weydiista waxa jirta iyaduna xeradii carbiska ee berbera oo iyadana ganacsato ay doonayso ayaa jirta anigu waxaan ku baaqayaa as muwaadin ahaan as mujaahid ahaan anigu oo dadkii dalkan xoreeyay ka mid ah waxaan u damqanayaa ciidanka qaranka Soomaaliland waayo waan jecelahay waan berber taaganahay inay halkaa ay joogaa ka sii kordhaan ayaan doonayaa xeradaas oo wax cid walba 25 ka sanadood xeryahaas kasoo badbaaday maanta inay gacanteena ku burburaan oo qof baa mushtariyo lacag haysto meel bannaan helaya uu xero military qaato waa xaraan waa xaraan baa leh arrinkaas ayaan baaqa dirayaa maayarada magaaladana waxaan leh lixda gobol war nin walooba ilaali xerada militariya gobolkaaga ku taala waayo qaranka u baahan qaranka u baahan ciidanka u baahan ciidanka inaynu wax kordhino mooye inaynu wax ka qaadno waa xaraan midda kale xeryaha ciidamada waa laga yaaci jiray ciidanka iyo dareeska marka la arkay waa maxay Soomaaliland tan ciidanka ku soo dhiireen haddaynu arkaa joojin weyn barri ka maalin waxa la soo doonan doonaa isteeshinada
iyo meelaha kale ee halbowlaa ee qarankan ka dhisan yahay nabadgelyadooda ilaaliya. Siyaasada ugeedan waxaan ku baaqayaa wararka xeeryaha qaranka ee ciidanka Soomaaliland madaxweyne u fiirso qofna ha siin ninka ku weydiistana dadka ha kaaga calaamsan hadabaadle. meelo badan oo ay ganacsatadu boobtay oo dhul dowladeed baa jira sida xeryahaad sheegaysa ka horreeyey xeryahaasba hadday dhacday ganacsatadu inay qaadato iyo dhulkii hore ee dowladda xisbigaaga iyo musharaxa waxaa ka aaminsantay haddaad gumaysataan waxa weeyaanin anigu horta waxaan ku hadlayaa raygay shaqsi ahaaneed way jirtaa dhul fara badan oo la qaatay oo dowladda iyo qaranku lahaa laakiin dhulkaasi madaxweynuhu bixin karaa meel walbana madaxweynuhu bixin karaa لكن أنا شخصي هان أس مجاهد هان وحان آدي دمطعي حريه عيدا مدى قرنكا ووحاي مسامي سنكر نو آنا هين ودد شعي دو صور دكتاي ويدون يعني إلا سيو تاس بان باقا قدر ايا وان كهال ليان أدي مجاهد هان مصطفى مكا يلو يبنو لو كاد انت قود اللي بوغي مكا قالت وحبك مكا قالت wayay saldhigada military game-ka sheegtay samayaan oo kale yaa isin maxaa sal lagu qiimeyn karaa asadka ku jira waxaa dhisay dowladdii ruushka waxa weeyaan xerada military ee ugu weyn somaliland mayaac meesha lay dhaxda asadka lagu ka taagan ee lagu qiimeyn karaa haddii aynu qiimeyno dhulka keliya haddaynu ka tagno oo dhulka aan la qiimeyna asadka ka dhisan la qiimeeyo dee dhowr iyo toban milyan oo dollar baa ka dhisan asada waxa weeyaan waxaynu heli karnaba maaha xeradaas oo kalena soomaaliland kuma taalo hadday fadaheenna ka baxdana dee waxa weeyaan ciidankii qaranka ee soomaaliland ee dhaxanta inoo joogay meel walba inoo joogay dee calalxumo ayaa ku dhacaysa ciidankii jalaladiibaa calalxumaanaya askartiibaa calalxumaanaysa marka anigu damqasho gaara ayaa xeryaha milatarigaga haya oo waxaan leeyahay waa wixii uu qaranku dugsanayay habad baadaan oo dadka shicibka ay nabadgelyaano madaxweynaana dhibtan iyo barashada lagu hayo halaga daayo baan la yaabay.